madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kulan kan uu la qaatay wafdigan ka socday midowga Yurub waxa hoggaaminayay ku xigeenka wakiilka midowga Yurub u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ka socday midowga Yurub waxay kulankooda diiradda ku saareen arrimo dhowr ah oo salka ku haya xoojinta dimuqraadiyadda Soomaaliland ka hana qaaday wadahadaladii u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya, isbeddelada siyaasadeed ee ka socda madaqada geeska Afrika, iyo arrimo badan oo la xidhiidha horumarinta adeegyada arrimaha bulshada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu waxay ka wada hadleen isbeddelka siyaasadeed ee ka socda geeska Afrika iyo sidii uu noqon lahaa mid nabadeed oo wax wanaagsan ku soo kordhiya madaqadan iyo bulshada ku dhaqan. Waxa kale oo kulankan lagaga wada xaajooday dhismaha wadada Berbera Corridor ee isku xidhi doonta magaalooyinka Berbera iyo Wajaale sidii kaalintooda ay uga qayb qaadan lahaayeen midowga Yurub. Kulanka dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigan ka socday midowga Yurub waxaa si qoto dheer loogaga arrisaday arrimaha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdiga u sheegay in xukuumaddiisu dhinaceeda mar walba iska dhammaystirtay wixii looga baahnaa inay suurtageliso doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdiga reer Yurub waxay ka wada hadleen arrinta biyo ballaarinta magaalooyinka Hargeysa, Burco, Buurama, Aarigaaba iyo Wajaale, waxaanay tilmaameen in biyo ballaarintani ay wax weyn ka tarayso nolosha shacabiga Soomaaliland ee ku kala dhaqan magaalooyinka. Waxaanay xubnaha wafdigani midowga Yurub ka socda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Biixi ku bogaadiyeen ballanqaadkii uu hore u sameeyey ee lagu ballaarinayay biyaha la gelinaya caasimadda Hargeysa, taasoo qadarkeeda lacageed u ahaa 1 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah.